maskaxda bani aadamku waa xubin aad u yar oo xitaa gacan lagu qaadi karo. Celceliska qofka bani aadamka maskaxdiisu waxa ay la eg tahay 1.5 kilogram, yacni waa 1 kilo iyo bar. Maskax intaa un culayskeedii uu la eg yahay ayaa waxa ay qabataa hawsha ugu mucjisada badanee adduunka. Ilaa iyo maantana, aqoonyahanadu si dhammaystiran maskaxda iyo neerfaheedu waxa ay qabtaan weli ma aysan fahmin. Waa xubinka ugu adag jirka bani aadamka in la fahmo. In sidani ay noqotana waxaa sabab u ah in maskaxdu ay tahay halka xubnaha jirka oo dhan laga maamulo. Baaritaan lagu sameeyey saykolojiga dadka iyo dhacdooyinka sida ay ula falgalayaan ayaa waxaa wax badan laga ogaaday dhaqdhaqaaqa qofka iyo maskaxda xiriirka weyn ee ka dhexeeya. Tusaale, haddii qof aad weydiisa maanta xisaab aad u fudud sida qof haddii aad ku dhahdo 2 haddii lagu daro 10, qofka isaga oo aanan dhibtoon ayuu jawaabta uu kuu sheegi karaa. Haddii su'aasha qaabkani fudud qofka aad u weydiisa, waxaa sahlanaan doonta jaaniska qofka jawaabta saxda su'aasha uu ka bixin karo. Laakiin haddii qofka aad ku dhahdo 5 Victoria waa imisa, dadka badankoodii kama ay jawaabi karaan. Xitaa haddii aan ka soo qaadno qofka inuu xisaabta uu ku wanaagsan yahay, waxa uu ku oran doonaa waa 120. Laakiin 10 Victoria haddii aad weydiiso, aad ay u adag tahay qof ka jawaabi kara. Adduunka waa qof naadir ah, qofna suurtagal ma aha isaga oo aanan aalad isticmaalin in su'aashani uu ka jawaabo. Waa 3,682,800. Xisaabtani fudud in dadku aysan ka jawaabi karin oo ay ku dhibtoodaan micnaheedu ma aha in qofka uu xun yahay. Maskaxda bani aadamka waxuu alle uu u abuuray nidaam cajiiba oo u bunqaraamsan xisaabinta waxyaabaha fudfudud ama probleemyada maalinlaha ee qofka bani aadamka ku hareereysa. Intaa oo kaliyana maskaxda xuduud loogama dhigin, waa xubin halkii loo jiheeyo u jihaysta. Haddii hal dhinac maskaxda loo jiheeyo, dadka oo dhan wax aysan qaban karin ama aysan ka jawaabi karin ayuu qofka gacan uu ku dhigi karaa. Laga yaabee inaad in badan aragtay dad yow samayn kara waxyaabo dadka badankoodii aysan qaban karin. Ha noqoto shaqo ama ha noqoto wax xisaabin ama probleem xalin, waxa uu qofku uu noqonayaa qof naadir ah oo dunida isaga oo kale in la helo ay aad u adag tahay. Capacity intaa la'eg ayay maskaxda bani aadamku leedahay. Tanina waa waxa dadku ay ku kala hormareen. Tusaale, qofka dukaanlaha ama qofka ganacsadaha weynka ah maskaxdoodii aad ayay uga duwan tahay dadka caadiga ah marka loo fiiriyo, gaar ahaan shaqada ay hayaan daraadeeda. Dhowr maalin ka hor waxaan bartay Instagram-ka ku arkay ninka kawaanlaha caanka ah ee Nusrat muuqaal uu leeyahay. Waxaa laga codsaday in hilibka kilogram cayiman inuu jaro isaga oo miisaanka aanan ku cabirin. 320 kilogram ayaa la weydiiyey. Cabirkii la weydiiyey ayuuna hilibkii Nusrat uu ka jaray isaga oo xitaa miisaan aanan u baahanin. Mr. Nusrat, I want 320 grams. Dabcan tani waa mid macquul ah, in qiyaano ay ku jirto ama in kalena suurtagal inooma aha inaan ogaano. Laakiin xaqiiqada cilmiga waxa ay xoojinaysaa qofka shaqada uu ku jiro sida uu aadka isugu hoolo ayay hadba maskaxdiisu furmataa. Awood weyn oo aanan lala wadaagin qofka inuu yeesho ayayna ugu dambayn sabab u noqotaa. Kamana dhigna qofka samayn kara wax aadan samayn karin inuu kaa fiican yahay, ama in qofka uu kaa karaamo badan yahay, ama in qofka uu leeyahay haybad adigu aadan lahayn. Si fudud qofka shaqo aysan maskaxdaadii u furmin ayay maskaxdiisii u furan tahay. Tanina waa farqiga inoo dhexeeya.
waxa ugu muhiimsanna waa hadba sida maskaxda wax loogu tababaro. Haddana maskaxda bani aadamku waxa ay furmataa oo keliya in la eg inta uu qofku isku hoolay. Haddaba si kastoo adeegsiga maskaxda waxyaabo mucjiso ah looga dhalin karo, haddana aqoonyahanadu waxa ay arkeen in maskaxda si loo qiyaani karo. Waxaa jira maalintii waxyaabo badan oo xaqiiqa balse maskaxday inoogu sheegto in sida aysan ahayn. Tanina waxaa si gaar ah loogu arkay maqalka iyo indhaha. Qofka waxa uu ku kalsoon yahay inta badan waxa indhihiisii uu ku anko. Marmarka qaar xitaa qofka wax uusan maqlin ayaa waxa uu ka dhigtaa sida wax uu maqlay oo kale inta indhihiisii uu ku ankayo. Waxaanse halkani ku samayn doonaa tijaabo fudud oo kuu muujinaysa sax ahaanshaha arrintani. Muuqaaladani kuu muuqda haddii aad si fiican u fiiriso, waxaa dadka badankoodii ku adkaatay in ay kala saaraan muuqaalka saxda iyo midka qaladka ah. su'aasha markaa dadba isweydiiso sidee bay qoraalka u kabi karaan, sidee bay qoraalka u kabi karaan, su'aasha markaa dadba isweydiiso. Waxaan kala bedelnay oo keliya codka iyo muuqaalka, muuqaalna waxaan saarnay cod uusan lahayn, muuqaalka kalena codkiisii saxda ahaa ayaan u daynay. su'aasha markaa dadba isweydiiso sidee bay qoraalka u kabi karaan, sidee bay qoraalka u kabi karaan. Qofka daawadaha ah labadani muuqaalmarka uu anko sida haddaba qofka waxa uu isku howlaa oo keliya waxa uu maqlayo. Muhiimad ma uu siiyo qofka muuqaalka iyo codka. Xaaladaha noocani oo kale ahna maskaxdu waxa ay bilowdaa in ay ku tiirsanaato maqalka ilaa qofka uu ka soo baraarugo un mooye. Inkastoo aanan helin haddii qof hal kelimad banka uu ku dhawaaqay keliya uu kala bedbedelo faruuraha habka uu u dhaqdhaqaajinayo, si fudud ayaa maskaxda lagu qiyaani karaa. Tusaale, haddii qof kelimada faras isaga oo ku dhawaaqaya haddii muuqaal uu iska soo duubo kelimada faras, maadaama banka lagu dhawaaqayo qofka uu ku qasban yahay in faruurta hoose kor uu u qaado. Haddii kelimadani isaga oo faras banka uu ku dhawaaqayo muuqaalka qaabka faruurihiisii uu ka dhigo sida baras kelimada ah inuu ku dhawaaqayo oo kale, dadka badankoodii waxa ay ku malayn doonaan in aad kelimada baras ku dhawaaqday. Adiga oo weliba kelimada faras ku dhawaaqayo, qofka waxa uu fiirinayaa dhaqdhaqaaqa faruuraha qofka, kadibna kelimada afka ka soo baxday waxa uu u qaadan doonaa kelimada baras. Tanina tijaabooyin badan ayaa lagu sameeyey. Dadka badankoodii ma fahmi doonaan dhaqdhaqaaqa faruuraha oo keliya inaad u kala bedeshay. Haddaba tusaalooyinkani waxa ay inoo muujinayaan indhaha oo keliya inuusan qofka xaqiiqada uusan ku arki karin, dhaguhuna sidoo kale. Indhaha iyo dhaguhu marka ay iskaashadaan, daatada ay bannaanka ka ururinayaan marka ay maskaxda la falgalaan, ayuu qofku ogaan karaa xaqiiqada shayga. Laakiin mar walba lama ogaan karo waa boqolkiiba boqol, sababtoo ah qofka isbedbedel walba ee bannaanka uga imaado hadba waxa ay fududaysaa in maskaxda la qiyaano. Adiga oo indhahaadii ay fiican yihiin haddii ookiyaal garaada ah lagu xiro, kadibna haddii lagu dhaho sheegaa taayaala soo qabo ama dhagaxani masaafada ku tuur, waxa ay u badan tahay tijaabadani in aadan ku guulaysan doonin, sababtoo ah maskaxdaadii daata qardan ayay sabab u noqotay in bannaanka ay ka qaadato. Waayo ookiyaal aanan adiga lagugu talagelin ayay maskaxdaadii ama indhahaadii ay wax ku arkaan. Haddii xaaladani adiga oo ookiyaalka uu ku xiran yahay gacanta lagaa qabto kadibna lagu tuso halka uu sheegu yaalo, maskaxdaadii sida canug oo kale waxa ay bilowdaa in ay barato ayna xifdiso halka uu sheegaa yaalo. Markaana waxaad noqon doontaa qof yaqaana halka sheega uu yaalo. Ookiyaalka garaaduhuna waa xilli aad la qabsatay. Haddii aad ookiyaalka iska saarto daqiiqada ugu horeysa, suurtagal ma aha halkii ookiyaalka aad ku baratay ee lagu tusay in kolkani aad aado, sababtoo ah kolkani ookiyaalka marka aad iska saartay xitaa daqiiqadaha koowaad qalad ayaad samayn doontaa. Waayo maskaxdaadii daatadii ay la qabsatay daato ka duwan ayay kolkanina bannaanka ay ka qaadanaysaa. Tanina waxaa ka dhalanayo qaladaad in qofka uu sameeyo. Haddaba waxyaabahani aan kuu soo sheegay waa tijaabooyin
pratikala oo kaliya aqoonyahanadu marka ay duleelada iyo wareerinta maskaxda qaabkani marka ay arkeen waxa ay bilaabeen in lacag ay u bedelaan weydii naftaadi weligeed ma dhacday xilli shay maskaxda aadan ku hayn in si lama filaan ah aad u soo iibsatay waliba adiga oo sheega wax su'aal ah aadan iska weydiin arintani badana waxaa lagu arkaa dumarka maadaama wax iibsashadu iyaga ay ku badan yihiin waxaa jira wax loo yaqaano subliminal message waa sanduuq qarsoodi ah waxa ku dhex jira laakiin qofka isaga oo aanan loo sheegin sanduuqa gudihiisii ayuuba iska dareemaa isaga oo waxba qofka aanan loo faahfaahin ayuu dhaqaaqaa waa mekaanizam lagu kontaroolayo qofka isaga oo waxba aanan lagu samayn filimaanta mamnuuca ka ah caruurta badana subliminal message in ay ku jiraan darteedii ayay dowladuhu u mamnuucaan haddii aadan si fiican u fahminna tusaale qof ayaa hadal soo jeedinaya jumladaha qofka hadalkiisu sida ay isku duuduusaaran yihiin qofka dhagaystaha xaalad waxa uu gaarayaa wax aan loo dirsan ama loo sheegin inuu ku dhaqaaqo sida hadalkaa loo sheegay in waxaa lagu amray oo kale si kale ee qof walba uu fahmi karo haddii aan u dhigno subliminal message waa mawduuc caafimaad ah aniga oo ka hadlayo ilaalinayana anshaxa qofka ayaa haddana waxaan awoodaa dhagaystaha in dareenkiisii aan kiciyo muxtamalan qof walbo hadda waxa uu ku fakaray xubnaha taranka inaan ula jeedo laakiin waxaa dhici karto inaan ula jeeday waxaan awoodaa sida caafimaadka aan uga hadlayo dareenka qofka iyo awoodihiisii in aan kiciyo haddaba wixii aad u fahamtay iyo dhanka aad la aadayba waa subliminal message sanduuq qarsoon oo qofka sida uu rabo uu u furi karo shirkadaha xayeysiiska dunida ayaana arrintani aad ugu dheereeya qofka isaga oo waxba aanan fahamsanayn oo ismooda in maskaxdiisii uu isticmaalayo ayaa dareenkiisii go'aangaaridda la kiciyaa markaas ayuu qofka wax uusan ka fakirin su'aalna uusan iska weydiin ayuu lacag ka bixiyaa dabcan arrintanina aqoonyahanadu aad ayuu uga doodaan haddii akhlaaqiyan wax wanaagsan ay tahay in dadka lagu sameeyo ama in kale masaajyadani subliminaalkana qof walba ee lagu sameeyo suurtagal ma aha in lagu guulaysto laakiin maajoratiga dadka waa lagu guulaystaa bani aadamku markii uu fahmay maskaxda qaybaha qaabilsan qofka in go'aan uu qaato waxaa sidoo kale fududaatay in la fahmo si dhaqsa in qofka reaction uu u bixiyo masaaj ama muuqaal wax un haddii qofka lagu sameeyo hab dareenkiisii ama go'aan gaaristiisii qofka lagu dhaqaajin karo dadka in maskaxdoodii la dhaqaajiyo iyaga oo aanan dareemsanayn waxaa markiisii ugu horey bilaabay nin loo yaqaano James Vicary sanadka markii uu ahaa 1957 ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay baaritaan uu sameeyey in natiijo la yaab leh uu ka gaaray muuqaal dadku ay daawanayeen ayaa waxa uu ku soo dhex qariyey masaaj subliminal ah isaga oo isticmaalay efektiyo kala duwan muddo kooban gudaheedii masaajkiisu inuu shaqeeyey oo cabitaanka kookakoolada si aada oo weyn 57% heerka iibsashada in aad u sare kacay ayuu arkay dabcan arrintanina in dadka lagu sameeyo wax ay jecel yihiin 100% ma aha cilmu nafsigu waxaa ku dhex jiro mawduuc loo yaqaano dhalanteed dhaba shay aanan jirin oo beena haddii dana qaas ah laga leeyahay tekniiga ugu fudud oo dadka oo dhan ay ku wada rumaysan karaan laguna maamuli karo waa in sheega dadka oo dhan loo sheego waa in sidoo kale sheega si aadoo weyn dadka ay u hadalhayaan xigmad ayaa waxa ay leedahay beenta haddii in badan lagu soo celceliyo waxa ay noqotaa wax xaqiiqa ah oo kale sidani oo kalena xayeysiisyada siyaasiyiinta dadka raba mashruuc ama arrin in dadka ay ku dhex faafiyaan meediyaha ayay si aadoo weyn xoogga u saaraan sida cilmu nafsiga uu qababa wax dhalanteed iska ahaa ayaa loo beddelaa sida xaqiiqo dhab ah oo jirta oo kale maskaxda bani aadamku dad aad u badan wax ay hadal hayaan haddii ay aragto bilaa muxaasabo waxa ay bilowdaa xaqiiqo in sheegay u malayso waa sida maanta madaxda waddamadoodii ay ku maamulaan laga yaabay qofka in dowlad uu ka aamino awoodo cajiiba heer xitaa haddii waddada uu socdo in istikhbaaraadka hawada sare in qofka ay kala socdaan inuu u maleeyo
تلفون كيسي إن لقى دقيسنا حتى قفك إنه كشكيو أما كمبيوتر كيسي إن قفك حقيقة وحيابه نو أملاه دبعا وحاجة وحيابه سوق تقلك دقي كرا لكن وحيابه ن إنتو ذي بدن وحال لقى بدي بومبون إنت إي أبود أنا لغمي سنكرن إن استخباراتك أما دولة ذها لقى شهري هر ضدك آدن هنا أملاه دولة ذها لفتن كودي تكنيك ني مانيبوليشن كإن ضدك ويو استعمالا وحاقود دمت فائدة وين إن دادكو أي كفوغادان وحيابها ليغال كأنان هين مركا وحيابها ني آدان لا إسكو سوكوبو واشكلي ويالدا مسكح دا قفك إساق أو آنان درمسانين ماان تبولشة دا دحدي دي مامولك قود إي دولدها مركا لغا صوتكو وحاجون وحلو يقانو مامولك غرشة دا دادكا حدي تاني لغو فشلم أو دولد أي حكمين كان ويسو dadk sida tusbaxa oo kale waa ay kala furfurmi doonaan qof dan leh ayaa marmarka qaar waxa uu bulshada uu dhex keenin kara waxyaabo xasaasi ah oo dareenka bulshada kicin kara hadii arintaasi xalinteedii dowlad ay ku guudareysato maamulka garashada dadka oo dhan dowladda waa ay ku fashilanta waxaana hal mar hoos u dhac aad weyn ku imaanay kalsoonida dadka dowladoodi ay ku qabeen marmarka qaarna jabi dagaal ayaaba perception management tigani lagu sameyn kara tanina badana dowladaha horumaray waxa ay aad u weyn dadka ay uga controlan social media wadamada horumaray qofna suurtagal ma aha in dadka sida waxyaabo xasaasi ah oo bulsho kicin kara inuu ku dhaxfaafiyo hadaba qofka bani aadamka waxa u fiican wax walba ka hor sida quraanka kariimka uu leeyahay aqli ma lihiin miya qofka ha ama maya inta uusan aran dhihin ama inuusan waxba san iska rumayn ka hor in aqligiisi uu kaashado waa inuusan qofka shay uusan u raacin waa loo badan yahay danteedii sida baaritaanada qaarkood lagu ogaadeyna dadka badankoodii waxyaabaha ay sheegaan hadalka ugu dhexdhexaadsan ayaa wax uu yahay midka xaqiiqada u dhow